هيد مارينتا يمسوين كقران كيسود ميامان تدقم ذا بلعاد يقبل كشب الهدي حيو حقرقار معاون ما وقعي بيسي لابكون بقول يكتون قيس كواس وكمد كاي ساميين دادت كايلين يكونول قده هدقم ذا سي طولوين كاكو حيران قرقار كان ايا سيقوشري قيباها كردوان إراشين كي يقيباها معونتا وحانا قيبين تسيقوب جوكا اها مزولين كترسن هيد صود مي يقدومي هدقم ذا بلعاد قاسم علي نورا شعب كلو قيبيي gargaar kan iyo mahad celiye hay'adda maaraynta musuubooyinka qaranka Soomaaliyeed gargaar kan uu qaybisay oo qabilsana arimaha carabta ee hay'adda Soomaa Cabdiraxmaan Wixiid ayaa ka warbixiyay gargaarkan halkan waxaan keenay raashin gargaar oo loogu talagalay ilneenada laga mataqaana laga cabsi qabo in ay degmada Balcad ku dhacdo kuna bilaabatay oo xalay oo gudoomiyuhu u tusay fiidiyowyadii iyo ay soo gashay iyo sida ay ula tacaalayaan waxaa hay'adda maareynta musiibooyinka ay ku dadaalaysaa inay ka hortagto ka jawaabis hordhac ah si dadkaas ay saameey doonto ay mataqaana ay u noqoto gacan qabsi ay u noqoto raashinkaas amba gargaarkaas aan keenno wuxuu isugu jira 2,500 qoys oo isugu jirta raashinka noocyadiisa kala duwan oo kartoon ku jira sida sokor iyo bariis iyo bur iyo digir yar iyo baasto iyo agab kale oo shaltara oo isugu jira jawaan ku jira oo ah mataqaana bacaha roobka laga galo marakanaacada bustooyinka iyo saliyada iyo qalo iyo alaabta maacuunta oo qoysaskaas inay isticmaalaan aan ugu tala galnay hay'adda maareynta musiibooyinka bariyaha dambe markii fatahaadaha iyo daadadku ay soo galeen dalka Soomaaliya waxay bilowday inay ka jawaabto iyadoo ka jawaabaysa sida baahiyadu u kala daran yihiin iyo waxa ay awoodo gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur ayaa u mahadnaqay hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka isagoo sheegay in hay'adda markasta ka go'an tahay u gargaarida bulshada iyo caawintoodaba maad celiyeena hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed oo na soo gaarsiyeen qoysaskan degmada Balcad dhibaatooyinka ay ku gaartay dhinaca roobabka iyo fatahaadaha Eliina qarkood ay na soo gaarsiyeen 2,500 qoys oo isugu jirta shaqta marakaneeco iyo bac iyo maacuun yar iyo raashinka noocyadiisa kala duwan ee timir ku jirto si nabad ah u gaarsiinay inkastoo ay dadka ku filaynin waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinaynaa hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka waxa kale oo si gaar ah ugu mahadcelinaynaa wasiirka dowladda wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Dr. Engineer Cali Balcad oo asina garab naga siiyay inay arrintan soo gaarto oo aan codsi u dirsanay insha Allah wax kalena waa ka rajaynaynaa hay'adda way aragtay baahideena biyuhu waa nagu bilaawdeen fatahaadihii roobka waa bilaabay waa nagu keenay gubigii tuulooyinka inta badan waa soo baabiyay.